iyadu ay dhawaan curteen roobabka nimcada eebee dadweynaha deegaanka gabile iyadu u badan qodaarku ay ku tiirsadeen nimcada eebee ka daasa guud ahaanba somalilan ayaa wafdi ballaaran uu hogaaminayo barasaabku gobolka gabile yuusuf ibraahim geedi iyo maayarka magaalada gabile shacay maxamed muuse ayaa safarka ay ku tageen deegaanka caadda ee ka tirsan gobolka gabile waxay ku soo indheendheeyeen roob la xadle oo ka da-ay deegaankaasi isla markaasina baabi in ka badan boqolaal beera oo ay beeralayda deegaankaasi 20-kii sane ugu dambeeyey ay ku tabcayeen taasi oo ay ku tilmaameen mid masiiba ah isla markaasina wixii lagu tabcayay 20-kii sano ay saacad keliya ku baabeen warasaabku gobolka gabile yuusuf ibraahim geedi oo ugu horeyn arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi kale aan soo marnay iyo kuwa kale naga dambeeyaba waxaad arkaysaa wax dadku 15 sannadood ama 20 sannadood ku tabcayeen ayaa saacad ama nus saaca qurax maanta aan mid laga hayn. Waa ilaahay qudradiisa iyo nimcooyinkiisa nimco waliba kolay dhibaato yar ayay leedahay. maayarka magaalada gabile shacay maxamed muuse oo isna hadalkooban halkaasi ka jeediya ayaa isaguna sidoo kale baaq u diray xukuumadda somalilan isla markaasina ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka beeralaydaasi. Waxaan baaq u dirayaa anigu gaar ahaan anoo ku hadlaya golaha deegaanka degmada gabile, waxaan baaq u dirayaa xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland, hay-adaha caalamiga ah, kuwa localka ah, qurbajooga reer gabiley, kuwa gudaha jooga, dadka hantida haysta, meel kasta ay joogaan, waxaan u dirayaa, waxaan halkan u marinayaa in dadka daadku waxyeeleeyey ee deegaanka gabileya waxa weeyaan uu ka qaaday jinnadii waraabka ay wax ula soo baxayeen, dadku maruumaal weeyey. iyadoo nimcada eebba in badan loo qaybiyey isla markaasina roobab lagu tiirsaday ka daayeen guud ahaanba gobolka gabile ayaa kusoo beegmasaa deegaanka caadda kadib markii in ka badan boqolaal beeraha saacado keliya ay ku baabeen haddii ay noqoto cambalafka iyo weliba geedweynta waaweyn ay beeralaydaasi ku caanta tahay taasoo guud ahaanba dhulka la sinmay. Waa nimcaandheeg ibraahim gabile.